بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم با مركلا أيو ما تي في برنامج إني أت نقل سعتين نقرأ اللي هذا لفحص مجر أي جرتي هكذا يا قصي ولد دونا رنتي برنامج كنا مانتا وحو داري هاي ورئيسي أي نولا يلان دونا أكون يهان ياسين فارح وكم ده هالدور كذا بورسي أكون قرن ذلك إنجليز كا ويا أرق يا عبقري كنا أه رنتي أرمها جيس كا ياسين كم عصب شاشة أيرو تي في مرة بدن ورايان هالكان كورسنا وعد ركن دقي بدن ياسين مرة قبض كسله وأيرو تي في والناسه تاي فيصل ادي تي في اغا بون امهد علن يا ايرو تي في يوم مده كوغو خران ادو ادييغيسبا ادي اد بادو ماسنتا يي فرصدن قاليغا او اد مانتا اي سيساي انان كولا هادلو بولشدا ويا ياسينو وحنو كادل دونا مانتا بلوينها ارليا قال رحم ديغانادا ان اودل يغبلي يي سلل يي انت كو خيران بريهان رتي وحا سو بخاي دد واوين او هنتي سياسيين او ديال نوع ولبا سوغو جيره oo runtii qallacaya haldoorka bulshadaasi waxa jira beegsi lala beegsanayo haldoorka ummadaasi isiraay ayaa jira sidoo kale waxyaabo badan oo waaga hore bulshadu ka sareegan jirtay ama la xeerin jiray ee muddamaanta inaysan jirin nidaamka Hargeysa runtii Soomaaliland ayaanu ka hadli doonaa iyo arrimo kale oo fara badan bal marka koowaad ku soo dhawow Yasino Aero TV mar labaad waan ku maalcelin laadiya daawadayaashaadaba Faisalow bergii hore technology-gu aad buu wanaagsanaa umadadana uu ku yaraa medium wuxuu baahanyahay in la barto qaabka looga hadlo iyo control iyo wuxuu leeyahay jiray and the quality bulshada lagu hadlo way waa platform umada laga hadli karo waxaanaagsana laga sheegi karo waxuna laga gudbin karo and imakaana qof walba isaga mobile-kiisa wuxuu raba ka soo dhax sheegaya sida darteed dadkii aan baxin shooriye ama dadkii xeerka saxaafada garinay waxaad moodaa mararka qaar hadalada ku soo dhacay ama reer ahaan loo soo gaarsiyo ama deegaan ahaan loo soo gaarsiye inay maskaxdooda iyo maankooda mararka qaar ku sameeyaan saabaan is weydiyaan su'aasha maanta aan mudan inaan halkan ka jiraahdo ni walba maanta wuxuu waxa Soomaalidu meel adag bay maraysaa ilaa in xorgo baryeena inuu ku soo celiyo karaamadoodii iyo kalsoonidoodii iya sharaftoodii soo walaalayeen marka waxa jira baryahan waxa jira marka laga reebo dhowr qof oo fara ku tirso adigu hormuud u tahay the social media reer walba mid buu sameystay marka waxa la moodaa in reerka aan ka soo jeedno ee gobolka Selal ilaa Gabiley iyo meel kasto oo degay ilaa Ethiopia ilaa Djibouti in la moodo xaawada lagu shido social media isgaar ahaan kuwa ka raadiyo fuuska iyo kuwa kale oo ka noqotay adabto iska bartay in iska dadka iska caayaan marka dad badan oo ku xidhanahay ba maal dhexdii soo waday iguna bartay miidiyahaaga iyo fursada ay siisay oo dadkii marka kuwa cid walba waxay ku qalqaalayeen sab dagaal iyo dowlad goboleed iyo wax la dilay iyo wax la gowraco marka qol ay ugu tiri warbal hadaad iska ururiseen inaad dagaal sokay ka qayb gashaan oo aanba aad dowlad goboleedkii ka gaabsateen oo wax walba dad la raadinaysan bal dadka miidiyaha naga caayaya wax naga xasuusiya marka waxaan leeyahay aan horta dadkaas aan ka soo jeedno anigoo maanta reer ku hadlaya wixii siyaasadana aad dibiga weydiin doontay adiga dhinacaaga ka jira waa reer meel walba laga jecel yahay waa dad karaamo leh waa dad taariikh Soomaaliye horna karaamo u leh oo deegaanada ay degan yihiin hadii laga reebo Soomaaliya taariikhdeeda lama boqori karo marka qabiilteen laga bilaabo marka taariikhda Seele laga bilaabo marka Axmed Guure laga bilaabo marka sandaladii adal laga bilaabo taariikh Soomaalidu ay leedahay inuu gobolka awdal ku jirin marka fargada buurta lama qori karo marka dadka caadiga ah aqliga la shaqeynayaan iyadoo ay taariikhda leedahay haddana dad aan taariikh lahayn ayaad moodaa mararka qaar inayba kaaga aan fadal cadcad yihiin social media sidaa darteed waxaan u sheegayaa dadka ama dumarka u badan ee maxasta amba aan fursad u helin inay miidiyaha ka hadlaan hadiyey jeer noqof walba moobil buu haystaa meel uu joogo bay dhageystay dhagxumada iyo abxumada iyo maxaabada lagu shidaayo in lagu aflagaadiyo reerka degan ee dulqaad kale ee dadnimada leh ee aqoonta leh ee taariikhda qadiimiga leh waxaan u sheegayaa in la imi ogyahay inta wax garanaysa ogtahay hadii cid imi sheegta adawdeen dadka kale xitaa qaar cadawga aduha qabataan ay sheegaan tusaale ahaan meel doonyo cafar ayaa hadlayay oo ka damqaday xaabada looga dhigayo fiiska lagu raadiyo reerka ka xishoonaya inay miidiyaha reer ka caayaan marka wuxuu yiri laba dhibaato ka jirta imaka East Africa gaar ahaan
تو دنبايسي غوج عادي لاس عانود إيو تا إما كيلالك الصومالية كيلالك عفر تو يسكو هايان ولوغو مقع دار عيسي عفر عيسي عفر ما هي تاو حانالك كشيغين اللي بدو ولدود ولوا مامور اي تاي وكيلالة اي تاي وي ريالك اي ديغان بيولي ود بالحان جيرين واحد داد ديرزا كرد حيايا كرد حان جيري حديد با كرد حان جيري اهل با كرد حيايا دباتة دا كرد عداني حديد كمسو قاري جيرين لكن مقتان وا دلال نقاس وحوري labada aag badagaala ka dhaca ni samaroon hadii lagu qabto wala siidaya dadkuna samaroon bay sheegtaan aan wanaag inta ka weynana afar sheeg inta kale garaad kaliina way ogtahay marka waxaan dadkayga leeyahay aqliga baa leedhiin qoonta baa leedhiin dibta baa leedhiin umadaaba in jecel islaamka ah marka hadhigaysanina dad ka soo cabsoodey malaacid kale oo idinka niga raba inay shaqeysan kari waana haaba kaga dhigan inay irdigeen iyo sharafteena ay social media ku yimaadaan insha Allahna nidu maashidi ari la jira daniba uu geyn baalay social media waa la isku arkay hadeed bal likay la go'da la arki doonaa waye xishood iyo ma xilligana reer afka ku taagi iyo marka hadeed sidii laga maarmi waya la yeelaya waxay ka maarmi weeyaa yeelana faisal adiga la ino balana waa hagaag yasiin oo aad dad ma sabtay runtii een iyo waxa jira een beksi hal doorka in la beegsado iyo israacay aad u xogaystay oo aad moodid runtii inay ka soo buuayso magaalada Hargeysa waxaan ognahay sodomkiigu dhowri sodomkiigu weyna weydartay sidaas sheegtay bulshada Arleey ee degan hal doorkoodi mid la dilo mid jidka loo joogsado mid la sumeeyo mid la eriyado ayaa la soo galay haba u dambeeyaan wad garan kartaa ugaaska guud ee umada gado buursi ee 27 beelood ugaasku waa wixii lagu sameeyay baad ogtahay Sudan Abubakar Cilmi Wobar oo ka gilgishay dhibaatooyinka Hargeysa waad ogeyd wixii ka dhacay professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo maanta waxaan lagu naaloonayo oo maamulka hadda Hargeysa uu ku naaloonayo ninkii qodob idibada u taagay nidaamiyay baxti afuufay Muuse dib u soo celiyay wad aragtaa waxa lagu sameeyay inama yar yaro maqaaxidi meesha ay xafiiska shaaha ka degdega in la soo baritaano la yiraado ka qaada xilka ka qaada waxaad aragtaa Maxamed Abiib oo maalin walba la isugu tagayo oo habeen iyo dhalaal aan loo kala hareyn oo waliba la caayayo la afgaadeynayo oo waliba la leeyahay deegaanka oo muusan dhalan isagoo aan nin kasoo jeeda deegaanka Burdi ee degmada Bakii in la leeyahay xataa dhulkaba oo muusan dhalan arrimahaasi marka aad aragto maxaa aad isleedahay Yasiino waxaasi salkay ku hayaan xageysa kasoo bulqanayaan arrimaha noocaan soo dhawo marka horta waad maasan tahay Faisal su'aashaad weydiisay waxa la dariskaaga oo xumaada dadka ka arid horta waxa meeshan ka dhacay oo aan oran karnaa in siyaasiyiintu hoggaaminaya Somaliland ay dariiqii dadka ay ku hagi lahaayeen ay kala lumeen taasina waxay sabab noqotay ay xal moodeen bal ay filin ka soo daawadeen mooyaan ma laha dadkan madaxa aan la isku galgaliyo indhahana ha laga rido oo qofka aan baa wax garanaya aan baa wax fahmaya ee dalka iyo dadka u naxaya qof aan waxa uu qofka dalka iyo dadka u naxay una damqeynin aan dambakayelayo tusaale ahaan hadaan soo qaato Abiib waa xildhibaan waa nin weliba Soomaaliland iyadoo isagoon weli ina yar ay ku dhalato Soomaalilanta aad u aaminsan waan ognahay in dadka le fikradu kala duwan yihiin tusaalaha aan ka soo qaadanayna waxaana ka hadlayna wasna marka Soomaaliland kii dee wax ka sheegay maalkii xitaa ay dooratay baan ka hadlayna tusaalaha ugu dhow waa qofka qurhaatay ee shuruucda baarlamaanka ku hadla sida aan ugu arko waa qofka dadka baahan u hadla waa qofka dadka buka u hadla waqofka sharciga u hadlo waxa hadaladiisa kamida wax dadka loo soo doortay aan badunida haro u martay ay ku hadlaan wax lamida waxa kamida ciidamadii waxay isku dilay laas caanood oo madaxweynaha wadanka haysta wuxuu dadka u ballan qaaday xeer iyo xuduudaha inuu ilaalin doono sida intiyada Soomaaliland aan ku dooranay ahayd amba lagu doortay xeerkii iyo xuduudihii wuu tayacay aan waxaan ku dhimatay dhalinyar soo doonjir ka yar oo wada Soomaaliland su'aal wuxuu had iyo jeer ku celceliyaa
xeerkiin waa la dayacay xuduudihiin waa la dayacay dadkii dhintana waxay ku dhinteen baarlamaanka ingiriiska iyo mareykanka waxay had iyo jeer ka doodaan ciidamadood waxay ku dhinteen waxay ku dhaawacmeen marka su'aalaha caynka dadkii weydiinay lama rabo marka waa indhaha ayaa laga ridaya meeshii aan ku nooleyn da waxaan gacmaha ku haya dad aan isleenahay markii hore aan wax noo sheegi jiray laakiin imbaka waxay noo sheegayeen wax ka duwan oo ka muuqdo ani waxaan u maleynayaa ha arkin ha maqlin xaqaagana ha doonanin taasoo dadku wax badan ay ka meereysan in mustaqbalkana meesha ay doonayaan ay tigi doonto waan maqashaa waan maleynayaa si wanaagsan yasino hadii aan arintan mid kale ka duwan ku weydiiyo waxaa jira si aan qodobkan uga tallowno raggan waaweyn ee salaadiinta iyo siyaasiyiinta mar walba hadlaya beegsanaya bulshada dee Hargeysa waxaa ku nool dad badan oo gobollada kasoo jeeday Arliya xildhibaano leh odayaal siyaasiyiin baa jira nimo waaweyn oo waxaa jira halkaa jooga oo gabax ahoo dee halkaa ku mishaal qaata dadku way is yaqaanaan oo dee hebel iyo hebel baa la soo garanayaa maxaa dadka aamusiyey isirkooga la caayayo sharaftooda lagu tumanayo haldoorkooga la beegsanayo beenta laga sheegayo taariikhdooda maxay oga aamusan yihiin batlada faysal maay maqashaa waa ku maqlayaa ku soco yasiin waa ku maqlayaa ku soco malaa khadka nagaar xun waan ka raali gelinayaa taageerayaashaba su'aashaadu inkastoo codkaagu markii dambe igan aqusnaa waxaan jeclahay maxaadadka aamusan yasiino dadka aamusan gool walba waxaan dhacaya ka aamusan indhaha ka qarsanaya maxay uga aamusan yihiin maxaa u diiday inay hadlaan oo aynigooga u jawaabaan wallaahi horta faysal oo qof walba aragtiisu hadlayaa dalkan soomaali way burburtay haddana mar walba ha burburtay nin walba halkii joogay wuxuu ka qaban karay uu ka qabtay meesha ina dhigay somaliland dalka inaga iska leh qole waxaan ka maqlayay inaad marti ku tihiin annagu waxaan nahay mulkiilayaasha somaliland daanahay beelaha afkooga aan ku hadlayo manihin kuwa yimiday kuwa kun iyo lixdii boqol axmed gure kala dagaalamaya xabashigana ilaa maantana waan joognaa nin soomaalina kuma soo duulin kama naqin horta qoladaa baan u sheegaya qole waxaan meelaha ka maqlayay madaxweyne ku-xigeenkii hore somaliland oon ixtiraam rayaale oo maalin dhaweyd lahaa in laydiga leeyahay ereyo aad aan fahmi waayey waxaan u sheegayaa rayaale laascaanood nabad buu ku tegay iyadoo riig ku dhiman maatana saddex kun oo nin baa ku maqan wayna ka maqan tahay dalkii wareejiya bay ka mid tahay marka dalka horta mulkiilayaashood waa annaga dalka dadka iska lihina had iyo jeer waxay muujiyaan in deganaasho iyo dulqaad marka horta dadka waxaa aamusiyey intaana la dirin dacwad baa ka horeysa bili aadankana qofka ugu aqli badan waanaad bili aadanka badbaadiso waad aragta qurbaha haddii qof meel lagu dilo saddex cisho xidhnaataa ilaahay baana bili aadanka karaamiyo kitaabkiisay ku jirtaa dadkani waa dad isku ehela waa dad wada dhashay hoggaan qaldan la waayi maayo laakiin dadku waxay ka baaqsanayeen in waxa maanta la haysta la waayo iyadoo aan la garinayn waxa ay ku dambeynayso waa iska aragtay koonfurta shan iyo toban mashruuc baa ka furatay al-shabaab baa ka furman ku kalaa ka furmay waxyaabaha ka jira waad ogtahay waad arkaysay oqooyahaninta waqooyiga allaha u naxariistee cali khaliif galayd axmed ismaaciil samatar wacyigelin in la waday si looga baaqsado meesha maata la jooga meel ka hooseysa in lagu dhaco dalka waxaa gacanta uu u galay dad aad isleedahay inaad barata imakaad u baahan tahay yacnaa waxaan ku tilmaamo maba garan kareeba dabadeed dadku waxay had iyo jeer ay ka gaabsanayaan amba ay ka aamusanahnaayeen inay maxasta u turaan waad ogeyd raggii ka hadlayay horta laascaanood waxay had iyo jeer ku dadaalayeen warka meel kala tagi ma inay dhimashadan ha yarayno maanta xibad baa idhex taalleen waa laga diiday wax laga faa'idana ilaa hadda ma arkin marka dadka waxaa aamusiyey inta lexjeclada dalka leh ee dadka lihi in meesha nabadeedana laga shaqeeyo waxaa dhimasho iyo dhaawac iyo aan qaxi ku imana ee khayr lagu gaadho laakiin haddii la diido
ده waxay ku dabay doontaa ilaahay baa garanay laakiin dadka hadaa gudub muhaadid kan aamusiye laakiin xaq bay u leeyihiin oo qoyaan inta dalku inay maata kacaan oo ay fiijarka iyo aayahooga ka tashadaan een waa yahay een aqoonyahan yasiin waan ka gudbeynaa qodobkaasi een runtii waxaad ka soo jeedaa deegaanada gobanka gaar ahaan degmada Lugaya een nimankan askarta imika maamulka Soomaaliland hoggaamiya waxay wacad ku mareen dhulkaasi inay ku wareejin doonaan dhinaca Ethiopia oo maamulkaasi gacanta loo gelin doono een waxaad aaminsan tahay adigu shakhsiyan inaad Soomaaliland dirtaa ama Soomaaliland tahay een sideed u difaaci kartaan nidaam ku dhaxal wareejinayo oo dhaxalkii awowga cid kale u hibeynayo sideed u difaaci kartaa hadii aad difaacaysidna oo aad leedahay Soomaaliland baan nahay maxaa kaaga meel yaalo oo aad ku dhacsan kartaa deegaankaaga horta waa su'aal fiican anigu waxaan qabaa su'aashaasi in dalkan waxaan kuu sheegay isaga oon idaacad lahayn oo adduunyada ka warqabin oo arri lagu raaco ayay badani cadaawad gacantiisa gali weyday ummada dalka lehna way ilaashanaysaa ilaahayna waa ilaalinayaa inta joogtaana way ilaalinaysaa weli ma hayno meel lagu qayxay Lugaya ayay noqonaysaa meel dal la siinayo haddaan taariikhda malaha anigu aan dadkana inuu saxo aragtidan aan ka dhiibto horta Faisal uu Ethiopia halkan iman mayso Muusana keeni maayo adduunkana duriduna iyada islaalisay dad ma ilaaliyaan Soomaaliya ayaa waddan ka leeyahay inagu Soomaaliland baan la baxnay taariikh qaldantay baan saxaynaa weeydahdeen niman marna waa soo dirin la yiraahdo markii horena dawladda gumaysigu waa kulagu la dagaalamayna hormoodka ahaa dalkan Soomaaliland ilaahayna na wada dhigay ayaa maanta horta dalka hormoodka qolo walba waxa ku fiican tahay shacab wanaagsan waa leeyihiin oo walaalahayo laakiin ilaahay siyaasigii ayay wax kaga dhaceen gabay baa jira waka macasho weyn liyay taa meerq la ordayso inaad dawladnimo maamushaan ha u malaynina lixdankii markii xornimada la ina siiyay iyagoo tuka ku sida oo bilaa shuruud ku wada ayaa ilaa lama dafir ay wixii dhacay ayay raas kaaboni geeyeen subaxii dhamaan iyagoo xeebta liida fadhiya oo xilnahayn dalnahayn baa horta dhacday dibba wax loo soo celiyo Soomaali way duntay cidii rootaaba hadiiday Soomaaliland baan la magax baxnay waxbaan isku yeebanay diigii iyo dhaawicii iyo wixii la kala qabay waa la joojiyay dabadeedna dadkii waa maanta qabsaday dad SNB raada meeshii qabsaday marka ninkan imika waddanka haystay Soomaaliland waa kii professor ku sheego ay kuugu ka baxday imika nafta ka baxday shuruudihii naftu ay kaga baxdeen way taala marka Ethiopia xeerar bay leedahay dunidu shuruuc bay leedahay ninka Ethiopia haysta imika waxa waa ila meereysa diin qayb kamida Ethiopia wuxuu kula dagaalamay gobolka Tigre Haguina ninkii gobolka Tigre ku dilay milyanka qof inuu Soomaaliya dhexdeeda meelo ka gooyuu ka onqoonsado ama bad ka qaato dunida kama dhacayso Africa Union baa dad joogan waddanku aqoonyahani buu leeyahay Lugaya Soomaali bay ka dhalatay rag bay leedahay iyadoo intan ka liidata difaacay xeebta Saylac dad baa jooga dulqaadka yaan loo qaadanin imika dadku waa reero marka haddaan hadalka soo ururiyo xeebteenu waa safe waddanka Soomaaliland imika siyaasadiisu ma degana oqoonsi laguma heli karo haddii Soomaaliland ay oqoonsanayso Ethiopia imikaba way joogaan oo safiira u jooga ra-iisul wasaaraha way arkaan Ethiopia dhexdeeda kala go'aan oo dagaalo sokeeya ka socdaan marka ma degana sharciyanna kuma degi karaan oo adduunku ma deji karto imika waddankan aan joognay Soomaaliland de qoladii jecelay qolay waa ninkii joogay baaba yiri ha lagu kala dareero dal lagu kala dareero in dawladda ma soo degan meeshani qolo imaraadka la yiraahdo ayaa wax laaqlaaqaysa oo Djibouti ka soo carootay oo Djibouti isku dhaceen meesha Soomaalilanduna waa rakaab shacabka lagu xisaabtamayna waa shacabka Ethiopia markii hadday bad rabaan amba ay dhaqaale rabaan dee barbar ay maal gelin lahaayeen Djiboutina way haysteen Djibouti bay ka soo carreen Djibouti iyo Soomaaliland oo xiriir dheer oo waliba qolada xilka haysa ay si gooniya gacansaar uga dhixiyey ayaa raggii Djibouti ay ka soo carodeen maxkamadaha geybaha barbare laga siiyey meel ay wax kala soo degaan iyagoo shacabka Ethiopia ku xisaabtamaya
dabadeed waxa la dareemay oo isku day ah war itaan dikad wax kala soo degayno miyaan dikad weydiisano maadaama uu ninku itaaxay cadugaagu markaad dilacsan tahay uu ku soo raasada laakiin naftu way nagu jirtaa meeshana ninkanina ma imanayo isxeexaysaana ma jirto luqayo cid qaadanaysaana ma jirto waana la difaacayaa dunida difaacaysa afrika difaacaysa annaga difaacno 600 sano ka hor difaacnay marka dadka qalbigayaan laga dilin nik somali laana ragga ma tahaysta hadaan laga qaban waaba qabiila ka qabto amba ummada joogta ka tashate taa waas ka qabanayna sida noo soo socota waayo waxaan u dhiibanay inuu xuduuda ilaaliyo inuu somali laan kale badbaadiyo inuu xeer ilaaliyo intiba uu dayacay وعدوغا سومالي لان وقف دادكا ماتا سومالي لان جوغا حيلكا هيا وعدوغا سومالي لان وحال مغلا عدوغا قدها عدوغا قدن بجرته وقوة حلكا هيا عدوغا محا عدوغا كردقاي وحي باب بيه لاس عانوط وسومالي لان كنو شاهي او اللي بريي او اللي يري وارميال كالاتاقي ماينا انغانا هايسكاية راعينينا انغونا هايسكاية نعسيريني عيدا كنغا سارا لحيو طواني باكا صوصارتين مغادا لاس عانوط ina jabuutay ba jaadkiisii loogu tagay oo yiri waliba ragaasi hadalkay yiraahdaan uu rumaa malaaytaana ku darsaday waan ku daraya waaba xaq ah marka waxaan doonayaa inaan sheego dalka dad hoggaanka loo dhiibay waa malaha shacabka xunee ayaa ku baashaalaya marka ila meereysadii odaygii sheegay qayb kamid oo weyn marka qoloyinkiina mucaaradka ee xaq jirka laas caanood waxa la qabtay markay garaad jaamac iyo garaad Ismaaciil heshiyeen ninka Soomaaliland haystay dadka qaar ka qabanay Muuse Biixil arada mideeya loo yaqaan inta hadana isaga mideeyin doona aan marka waxa laga dadka laga celcelinayo wayba iska imaan doonta ay luhayay Seylac illa qabid u ima karta oo qaadan karta Itoobiya xeerna kuma qaadan karto xoogna kuma qaadan karto oo qoosina dadku ma siin karto waxa loogu sheekeyaa malaha dad waxa islaahay wadanka dad kala jooga waddan kasta ma qosi ma sa Itoobiya ima ka way joogan hadii Soomaaliland qosanayse miyeen qosato maxay si ka duwanaan doonaan kuwa ima ka maato joogo kuwa ka duwan maxay iyadiiba dalkaygii isku dhaxaysta iyagiiba kala go'diiday Soomaaliland haday go'dana dadka Soomaaliland ku heshiya iyo dadka Soomaaliland meel waxa aragta oo hadal wanaagsan ku wada hadlay ku gaaysa xeebtuna waa safe cid qaadan karta male waxana waa maawilada caruurta odaga ninkan meesha fadhiya ana dadka ugu sheekeynaya mar dhici doonto rabbi iyo rag bay leedahay afrikaan ba yaan qeylada la galeena waad mahasan tahay waan ku dheeraaday gadaal leh hadal yes you know isla qodobkan aad sheegtay aad adigu rumaysan tahay askartan Muuse oo hoggaamiye inay wax qasayaan Muuse imika dhalinyaro yaryar ayaa Itoobiya u dirsaday oo runtii hormuudka ahaa ninkii leeyahay Nuux Taani dhalinyaradaasi waxa loo soo tababarayo waa in loogu cimri dheereeyo Muuse meesha Muuse iyo inta la socoto waxay ku qanacsan yihiin inuu isaga sii joogo dawladda Itoobiya hadda abiisa sagtasi leegleegana sana waxay ku ballantu tahay inuu Muuse soo noqdo maxaa idin kaga meel yaalla haduu Muuse soo noqdo oo sida maanta uu yahay hawsha uu sii wado oo uu nacaybkan iyo isilbeegsigan uu sii wado oo dhalinyaradii magaalada Hargeysa lagu beegsanayo kuwii xilibanada sheeganayay ayaan xasaanadooda lagu ixtiraameen wadoogtahay ninka dhamay ku xiga wakiilada mudan Cali Xamud oo loo diiday albaabkii laga xidhiibaad ogeyd maxamed abiba hadda dacwad laga keenay oo la leeyahay hal la soo xiro iyadoo ay deen Muuse iyo kooxdiisu meel u boqolo shiraan cid ay doonaan maxaa idinka ga meel yaalo ilaa markii arintu ay heerka gaadho ay xaafad noqoto idinku umad ballaaran oo saddex gobol degan ayaa tiin maxaa idinka ga meel yaalo oo idin ogan horta waanigii ku sheegay oo ninka dalka haysta iyo dadka ag joog joogaaba waxaan ku sheegay cadawgii dalka hoggaanka wanaagsan in ummadan isku hayo waxay hayaan cadaalad ugu sooro ceeb iyo ragii ku horeeyay waxay sameeyeen xoolana ma haynin ee aqoonsina ma keenin laakiin ummada ayay isku hayeen marka ninkan aad ima ka sheegtay dalka iyo kooxdiisu waa wacadwalka cadawga dalka haddaad u hadlayso sidii loo kala bixi lahaa annagu waxaan aaminsanay sidaan kuu sheegay in dalkani danna ku dhiban darxumana ka dhicin oo dalka la isku hayo dunidu saasay macna annaga noogu sameynaysay oo dadkan ehelna waa nahay eriqna waa nahay maamulka marka la hagaajo oo si cilmiyeysan oo wax wada qaybsan lagu soo xado haddaan kelmad yar ku dhex geliyo
wada kan igriiska joogna habeenood kubada england baa lagu ciyaarayay spain baa la ciyaaraysay laba qof oo scottish ah ilaahay nu kulmiyay hadaa aragta scottish iyo england cadaawada dhex taala yaana wad yaabi waxay ugu dhaadeen xitaa inay ciyaarayaan maan ogeyn ma anigu scottish ayaa daawan kara england dalka dadka sida welsh waa la mid dadka sidaas dawlad baa isku haysa oo nidaam u samaysay xeer u dejisay dadka dadka caynka isku haya itaa israa adna loo soo diraa oo qoosi ka raadi iyagoo laas calo soo baabiyay marka waxaan ka wadaa qalwadii masba galay siyaasadii meesha ayaa qariban and hadda doonaysina hashi maadeeq waa harig way dhimatay ee somaliland horta way dhimatay marka siyaasina haddaan laga gaadhi muuse ma soo noqonayo hadduu soo noqdana somaliland ma jiriso because iyaguba ma doonayaan waayo qabiilo qabiil kama ay taa roona gudubuursi isaaq kama ay taa roonayn isaaq dulmaato kama ay taa roonayn system waxaa lagu sameeyaa ummadu heshiisay sida scottishka iyo irishka iyo welishku ay tusaale noogu yihiin ee iyagoon kubadda isla daawan karin arkina karin haddana dowlad qadiimad oo dad cilmi leh caqli leh edeb leh aan qabiili ahayn baa isku keenay isku haya xumaantoodiina nin walba aqalkiisu la jooga marka innaga waxaa ina qabsaday scottishkan anigu england arki karayno oo yar xilka u dhiibna si Ilaahay u qoray looga cabsooni maayo dalka looga xishooni maayo dalka marka horta kala saar maamulka dalka haysta iyo dadka and sidaa darteed Muusa nik dadka xilka hayaaba waa shirkay qabtaan arooska ay tagaan waxay ka sheekeynayaan wadal la furay kama sheekeyaan dhaqtar la dhisay kama sheekeyaan horumar bulshada dhexdeeda kama sheekeyaan SNM dagaal weerar hero kambay iyaga inoo yaa u sameeyay dadka mucaaradka iyaga dadka dhig u yeelaya iyaga dhiri gelinaya waa ka mideeyay galbeed Ilaahay haduu naga soo gaarin cidii dhimasho doonaysay mushay ka dhici doonta cidii guushu raacdaba laakiin aanigu dadka Soomaaliland ku jira hadaan ahay maadaama Soomaaliyeel babu ka jira ka burbursan tahay mar hadaan shabaab ka badbaadin mar hadaan virus iyo balaay ka badbaadin mar hadaan tagayno ummadu ina jeceshahay maxaas lahaa bal inta waxa wax ka roon la helaayo cidiba wax ma haysate bal ha lagu sii wahayo laakiin ninkii imaka xilka haya intaaba uu diiday isagaana duminaya dagaalkuna isagaaba in gelini qoladiini waa daniba oo nookin keenay waa hagaag waayna wanaag baan wadnay xumaan baan wadini waa yahay yasiino qaybi ugu dambeeyay barnaamijkeena ku jirnaa tan iyo dhaqdhaqaaqa awl state ee dambeeyay mudane Dr. Cali Ibrahim Bahar markii ay Ethiopia tageen Muqdisho tageen safarkii ugu dambeeyay hadda magaalada Djibouti la tagay qeyla weyn ayaa ka soo yeedhay Hargeysa iyo maamulka Hargeysa oo adiga aad ka mid tahay siyaasiyiintii iyo odayaashii iyo afka furteen waxyaabo caabi iyo cibaara ka soo burqatay sideed u aragtaa awl state inay tagto Djibouti geeska Afrika tagaan danaha gobolka iyo arrimihiisa ka wada hadlaan mar haddaad sheegtay wada meeshii in dibka uu ka jiro sideed idinku u aragtaan maxaad isugu dayin laadihiin idinku ku dhiina bal hadii aad halkan wax ka calweydeen bal inaad de walaaladiin iyo maadaradin aad talada bal wax ka weydiisaan soo dhawo mar kale horta ni how awdal movement qoladiina awdal movement ee Cali Bahar aanu walba arrisiin bay gaarsiintay nimakaasi iyagoon ciidan wadan iyagoon hub wadan iyagoo aanan anigu saanu arka dadna iga xigin laakiin anigu as lahaaba waa iska dhowr qof laakiin annika madaxweynahan ka dhiganay Muuse Bihi inta ag joogtaa wax weyn baa iyay ka baxay wali wixii cilmigayga iyo aqligayga waan ku baarayaa mar insha Allah maalin baan ogaan doonaa horta awdal movement waa tii tagtay xamar maxay soo waxaan ka wadaa adii sababa maalinta adii sababa laba cishe kadib waa kii badbaa bixinay Muuse yiri ayto adii sababa ka digay oo bad iyo wax la kala saxay iyo 4000 iyo ciidan iyo wax baan arkay maalin dhaweyd waa kii Djibouti tagay oo isaguba siduu sheegay taariikh kule oo ehel kule oo dee waddanka iyo niyi ah dowladdu lama kulmin oo kale si official ah umaanaan arag ciidama uu tababarayo oo meel ugu tawdu ku soo buuqday ma jirin kelmad yar oo kooban buu oo dadkii ugu yimid halka kula hadlay inay siyaasad xumo ka tahay iyo inay fulanimo ka tahay iyo wax anigu aan arkay inuu arkay mooyaan Muuse Asla oo qofka u dambeeya ee Djibouti ka hadli doona waa Djibouti inta isaga soo saartay
way shaqaysteen laakiin waa meeshii furdada siisay dadka ehelkiisa ah ee maal qabeenada ah ee Soomaaliland ma tahay maal galiyo markay la dhiseen wax ka dhisay waxay ka soo aanba qaadeen oo fursad fiican laga siiyay iyagoo shaqaysanaya Djibouti xiriir qaasina uu ka dhaxeeya sida iyagu sheegeen iyo si aanu u aragnaba sadbur si weyn oo cid kale laga siinay way laga hayay aan oo taajirinta oo dhan halkaas ay ka yimaadeen isagu waa kuu maalin dhow tagay ee lagu maamusay waxaas lahaa ninka Cali oo hawdal oo halkaa tagay dee sidaan ugu arkayaan ka hadlaya laakiin wuxuu Muuse arkay ma garanayeen isla markiiba waa kii dee maamulka Soomaaliland uu qeeliyay shalayna waa kii Addis Ababa ka qeeliyay maanta halkan buu ka yuu uu waa kii dee Djibouti isagoo islaan oo qofka u dambeeya oo hadli doona dee markay cid walba haday wasiirka waxba dambe wuxuu dhacaan oo dikadii Djibouti iyo waysa iyo cadawgiisi ay tahay Dubai Dubai Djibouti maxkamad geeyneyso oo xoolahaagii iyo xadmada oo laga siiyay fursad barbara oo ayna Djibouti de malaha in Umar Geel ka wadan madaxweynaha Djibouti haduuna de ka wadan nimaad dag nimaad dil nimaad dab inu qoodayso waa la isku kala daadiyaa yaanu ka didin gabagii ugaaska haduuna Umar Geel hoosta ka akhriyaynin aan anigu halka ah wararka ninkaas Maxamed Maalintii waxa markaa dambe bilow Muuse haday qoladan Audley movement rajo weyn buu horta Muuse in galiyeba iyo raganimo badan horta saasaan ni sheegaya maadaama anigu qolada Soomaaliland darka waaye labada action uu qaaday labadaba wuxuu ka daba qaaday dhaqdhaqaaqa Audley movement mar haduu Ethiopia ay dul baan siinayaa in nimanka soo dhaweynina mar haduu Djibouti ehelaha oo abla laha oo adduun ku laha oo abaal ku lahaydna nin dad la casheynaya uu kala xishoon waayo carabkiisu markiiba qeeliyay da waxaa nimankan Audley movement hadday boqol nin libaax lay geliyaan iyo siimoodi bilow Muuse yidhi wa diitiin waa niga baxayba astaghfirullah waaban horda nimankaas cabsi way Muuse geliyeen iyo cidda la aaminsan insha allahna waxaanu ku dadaalaynaa inaan Muusena iska qabanno ummadda Soomaaliland intii ka dhimata in ka badan ka dhiman dadka Soomaaliland aaminsan anigu ka mid ahay amba aaminsan nabadda ana kama wado waan ku ogahay maamul ahaan waanad ku mahadsan tahay adigu oo midigta foga inaad haddana aragtida dadka gudaha waayo lama kala maarmayo aad had iyo jeer fursad ii siiso laakiin waxaan ka hadlayna waad nala fahamsan tahay marka Audley movement dhaqdhaqaaq fara badan bay samaysay innagana waxaaba inu xoojinaya anagu haddaaba lama wada laylamo diraya de Muuse dadkii inii soo dareerinaya marka idinku meeshii laynuguba lahaa waxa uu sameynaya hadduu jooji waayo inugu iska diyaar galooba iyagaana ninkaa bayn garanaya oo ummadii kadeedaya oo maanta meel xildhibaaxi looga qaaday iyo meel lagu xisaabtamo iyo xumaan muu sameeyeen hadduuna dadka soo dareerinayn marka idinku indhihiinnu meel kaleyayna qabani itaa halkan iska ilowdaan dadka waa la inii soo wadaaye sidii maamul fiican iyo tala fiican aad u keeni lahaydeen u diyaar galooba annagana waa bala dhoosoki isaga waa bala dhoosoki keere oo bala dhoosoki keerayaa waxba aan hawsi caroorina waa hagaag gunaaladkii iyo gabagabadii mudane Yasiin dad badan oo hal door ah oo kala aragti duwan ayaa halkan ka dhageysanaya adiga aragtidaada aaminsan tahay iyo aragtida Audley State Movement iyo aragtiya kale oo badan oo Soomaaliyeed baa jira baaqa ugu dambeeyay ee aad u direyso hardanka magaalada Hargeysa hadda ka socda wad la socotaa hoggaankii wakiilada mudane Cali Xaamud baa hadlay isagoo difaacaya walaalkii xildhibaan Maxamed Abiib oo gartarra cad lagu haysto arintaasi iyo arinta professor Axmed lagu la kacay iyo guud ahaan baaqa ugu dambeeyay aad soo jeedinaysaa muxuu yahay wallahi horta anigu ma arko in dad wax lagu la kacay waxaan u arkaa dad dalka duminaya inay joogaan si aniga ay la tahay Bursa Axmed Ismaaciil Samatar waa professor weyn waxayna gacantiisa catooban karin buu xalka raadiyay waddanka shuruuc buu lahaa wax dowladnimo eeg baa ka muuqatay maalintii siyaasadiisa uu gureynayay wixii waxaa dumiyay dadka maanta xilka haya Soomaaliland xitaa maamul goboleed bay ka hoos martay anigu waxaan ka hadlayaa yacnaha aragtidayda waayo xeer bay lahayd shuruuc bay lagu qaadanayay shuruucdaabuuna isagu wax ku raasanaya toban sano wax dhammaanaya tobankaabaa lagu doonayay urrada system buu ku yimid systemkii waa la bedelo xaafad xaafadaha reer Geysa ka mid a amba Soomaaliland ka mid a
ayaa xeerkii intay laabtay la timiday xagaan iyo arimas family wuu ka yaaqsoon yani barigi hore Soomaaliland waa lagu faani jiray ummada kale way nagu amaan jiray maanta ina Soomaaliland laga xishoodo ila soo hadal qado waan ay ka mid tahay laga xishoonaa waxaana gaarsiyo hoggaanka hadda dalka haya marka professor ka waan ku uga mahadcelinayna abu waan ku amaaneyna inuu yiri xeer reer soo dajiyay ku gali maayo doorasho ee dadka ina way diraysa ina way daacwinaysa marka anagu ta diraysa maba diidanin ee intiyada daacwinaysa ee nabada iyo walaalnimada ka shaqeynaysana iyana la odanin dadka siyaasada aad ugu baraarugsan kullu oo yihiin marka professor ku mahasan yahay ee waxa maanta ka dhacay Soomaaliland waa ogtahay xeer ba jiray askar ba jirtay askarta habar yoonis ba magti bixinaysa adoo yaa ka ciidamadii qaranka ciidamada qaranka u dhinta cidii dishayna dawladda la xisaabtanta wixii dib gaadhina dawladda bixisa hargeysa magta ciidamada lagu bixinaya habar yoonis ba qabiil ma ku bixinaysa oo la ciidankii dhintay magtoodii bixisay oo muuse u yiraahay ciidanka bixiya doorashadana waxa doonaysiin baan inay yeelaya reer baa intuu meel ku soo shiray Soomaali la yimid oo xeerkii dumiyay wax madax aniga oo yaasiin iyo professor xeerka wax hadii xeerkii aan ku heshiinay la burburiyay waxa xafada ay ka shaqeysanayaan inuu doorasho ku galmo ku maasiya mid kale uu baan ku talinayaayo abiibna waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliland darkee ah asal yaana faasawa abiib waa inay roodan liyara wani libaaxa wani dadka Soomaaliland u hadla wani askariga la dilay muxuu ku dhintay waa waxa baarlamaanka adduunku yiraahdaan buu ka leexleeyay baarlamaanka waxaan ku leeyahay muuse amba madaxweynaha imika talaha iyo cidda ehel waa war waxaan wax ummada loo sheegi kara maaha dunidu reer biixi maaha waxaan leeyahay waxaan oqoosanayaa oqoosi baa lanoo soo wada iyadoo sool iyo sanaag maqan tahay anigu waama la yaabanahay dadka disappointiga ka ah iyo waxaan yacnaa mucaaradka sool iyo sanaag baa maqan sool iyo sanaag oo jirin bay Soomaaliland oqoosi weyday ciidamada magtoodii qabiil baa bixinaya xeerkii wadanka lagu codeynayay qabiil baa soo dejiyay budlaan male oo galmudug male waxa meesha ka socda mar hadday shuruucdu burburtana qabiil baa meeshi jooga marka waxaan leenahay in walaalow reerkaaga ku daba feelaysa ragga xilka haya hadii joog wayan axmed suuciis wataro ku maasan yahay haduu oran waayo wax reer soo gooyay baan doorasho ku galaya wadaninimadiisiina wuu qabaa mustaqbalkana wixii cimrigiisu gaarsiiyo meel uu joogaba aragtidiisa aqlinsu shaqeynaya in abiibna waxaan leenahay haddaba meesha waxay yiraahdeen mucaarad baa jiro mucaarad ka majority kuwan mucaarad ka ban mucaarad ahayn hadday mucaarad yihiin de muuse xilka laga qaado oo muusina laga keeno isagaa dalkii xeerkii jabiyey isagaa dadkii qabiil ku soo celiyey isagaa laas caanood bixiyey isagaa gobolka awdal oo doorasho laga rabo 3 milyan u diiday dadku si u nool yihiin maba garanay marka muuse muusina laga keeno hadii ina abiib irbagi xagato waxaan leenahay amba shuruucdiisa iyo hadalkiisa ay cid wax ku yeesho waxaan kula talinayaa nimanka baarlamaanka ku jira ee 13 qof haduun codkiina iyo wadaninimadeena cilmigeena aan waxba inii gooynay dhimani maysiin ha iscasila ka guura wadanka inigoo ina abiib wata waxaan wax ka fiican baad heli doontiin raganimadiina iyo reernimadiinaba ilaaliya hadii kuwi waa soo dagaalanay dadka ugu qodbadeenay soo doon kaasana ay dalka iyo qaybsanaan iyo khasaaro horseedeen adiyad bol ma soo taay inta yar ku soo meeri doona barnaamijka maanta waxa igu martay aha aqoonyahan yasiin faarax oo ka mid ah aldoorka bulshada ardayda degan dalka ingiriiska yasiin adiyad bol ma soo taay runti barnaamijka kalena insha Allah qaban doona oo kugu soo casuumi doona oo dooda ah waxa fakarkaaga nabad ku mahadsan tahay wixii aragtidaada waan soo dhaweeyneena inta yar ku soo meerina mar kale dhammaan daawadayaasha qadarinta leh waxaan uga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ah.